kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarku meel ka furadaagu wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah amar uu bixiyay madaxweyne farmaajo oo lagu soo xiray ganacsade Abuukar Cumar Cadaani isla markaasina caan ka ah Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho taajirkani oo maalin dhaweyd wareysi uu dhiibay dartiis ayaa iminka loo xiray. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay gurigiisa magaalada Muqdisho kasoo xiray ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaani oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedii lagu kalsoon yahay Xaaji Abuukar Cumar Cadaani ayaa waxaa amarka lagu soo xiray bixiyay madaxweyne farmaajo taasoo lala xiriirinayo arrimo siyaasadeed iyo cabsi uu madaxweyne farmaajo ka qabo in loogu guuleysto doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo bisha Febraayo ee sanadkani fowda nagu soo hayso wax yar ay ka dhimayihiin 2022-ka. Xaaji Abuukar Cumar Cadaani ayaa wareysi oo jimcihii siiyay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu si cad u sheegay inuu taageersan yahay mabda'a ay ku taagan yihiin Al-Shabaab iyo in la baabi'iyo gaalada xalane ku jiro maadaama dalka laga maamulo xalane, ayuu yiri. Weligay nin siyaasi ah wax gaar ahi lama qabsan, dan gaar ahna kama lihi. Shabaab mabda'a ay ku taagan yihiin oo ay jidka ugu jiraan waan taageersanahay, been sheegana Allaa ku yaal, ayuu yiri, in gaalada gafuurada waaweyn ee xalana ku jira la baabasho waa rabaa iyo waxa la socdo aniga been kuu sheegi maayo cidna ka cabsan ma, ayuu yiri. Taas oo markii wareysiga uu dhiibay xalana laga soo qayliyay isla markaasina madaxweyne farmaajo telefoon nafta looga qaaday iyo digniin isla markaasina farmaajo uu amray in NISA ay soo xirto xaajigaasi taajirka ah isla markaasina da'da ah. Mar la weydiiyey su'aal ay ahayd qaraxyada ma ku taageersan tahay, waxa uu yiri qaraxyada waxay ula jeedaan ayaga og. Sidoo kale waa la weydiinayaa, ayuu yiri, qof kasta camalka ay samayso. Abuukar Cumar Cadaani ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay haystaan niman ka xalane fadhiya balse waxa uu yiri sii haysan maayaan insha Allah oo waa laga guuleysana. Wareysigan idaacaddu Kulmiye oo ahaa goos-goos ayaa la filayaa in si rasmi ah loo soo saaro isla maanta sida warbixinta lagu sheegay. Arigan ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale ciidamada NISA ay ku dhawaad 3 toddobaad ka hor xireen tobaneeyo ganacsata ahi oo ku jiro Xaaji Maxamuud Cumar Cadaani oo la dhashay ganacsada Abuukar Cumar Cadaaniga xalay la qabsaday. Sababta loo xiray ganacsatadani ayaa lagu sheegay inay la xiriirto macaamil dhex maray ayaga iyo ururka Al-Shabaab, waxaana weli ay ku jiraan xabsiga ayaga oo cadaalad u doonta maxkamadda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa markii wareysigaani uu qadka soo galay kadib lagana arkay xalane isla markaasina lagu amray in uu bixiyo in la soo xiro xaajiga, isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa NISA amray. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis lagu fulinayo mashaariic muhiim ahi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowladda Talyaaniga kala saxiixday mashruuc lagu dhisayo biyo xireenka magaalada Baladweyne oo ku kacaya malaayiin dollar. Mashruucani ayaa isugu jira dhismo biyo xireen, dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khataraha fatahaadaha ee webiga Shabeelle ku sameeyo magaalada Baladweyne iyo beeralayda ku xiran. Saxiixa heshiiskani oo goobjoog uu ku ahaa siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid, halka dowladda Talyaanigana u saxiixay safiirkooda Alberto iyo madaxda hay'adda horumarinta Talyaaniga. Mashruucani ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo eero, wuxuuna isugu jiraa 3 qaybood oo kala ah dhismaha biyo xireenka, dayactirka kanaalada, iyo tayeynta hay'adaha qaabilsan fatahaadaha. Siyaasiyaha wasiirka beeraha ayaa sheegay mashruucani inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo geysta fatahaado sababa dhimasho iyo burbur hantiyadeed, isagoo ugu mahadceliya dowladda Talyaaniga taageerada ay la garab taagan tahay. Mashruucani oo ahaa in la fuliyo horaantii sanadkani tegay ayaa baaqday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo dalban weyday. Wargeyska La Republica ee Talyaaniga ayaa bishii Febraayo 2019-kii qoray warbixin ay soo xigteen warbaahinta Soomaaliya oo ku sheegay in lacag 6 milyan oo dollar ahi loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireenka ka hortagi karay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyay qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle dib loo soo celiyey markii dowladda Soomaaliya ay soo gudbin weysay soo jeedinta mashruucani. Xog xasaasiya dowladda Turkiga oo la sheegay cidda ay ka taageerayso musharaxnimada xilka madaxtinimada 2022-ka Xasan Sheikh Maxamuud Farmaajo iyo Shariif Sheikh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, wargeys caan ahay ayaa arrintaasi falaqay. Wargeys shaaca ka qaaday musharaxa ay Turkiga ka taageerayso Soomaaliya ayuu soo bandhigay.
wargeyska African Intelligence ayaa qoray in dowladda Turkiga ay doorashada Soomaaliya ka dhacayso taageerayso madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo saameyn xoogan ku leh Soomaaliya oo si joogta ah u taageero madaxweyne Farmaajo. Sida warbixinta lagu sheegay, Turkiga ayaa waxaa taageerada Farmaajo ku weheliyay dowladda Qatar oo markii horeba mas'uul ka ahayd doorashada madaxweyne Farmaajo isla markaasina taageeraysay wixii ka dambeeyay guushii 2016-kii. Sida la og yahayna, madaxweyne Farmaajo waxaa taageeray Fahad Yaasin, Fahad Yaasinna oo ay wadatay dowladda Qatar. Turkiga iyo Qatar ayaa xulufo weyn ku ah siyaasadda dalal badan sida Liibiya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in dhowr taageero oo dhowaanahan ay Turkiga siinayeen dowladda Soomaaliya ay ahayd muujin awoodeed oo sare loogu qaadayo magaca dowladda taasi oo si dadban u ah olole doorasho. Waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka oo bishii Agoosto ay siiyeen ciidamada Soomaaliya ciidamo badan oo dhowaan ku qalanjibiyay xerada Turkisom ee Muqdisho, iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa dalka Turkiga lagu soo tababaray isla markaasina gudaha lagu soo celiyay. Sidoo kale dib u cusboonaysiinta heshiiska shirkadda Turkiga Albayrak ay ku maamusho dekedda magaalada Muqdisho. Inkasta oo warbixinta wargeyska ay sidaasi tiri, haddana calansida media ayaa rumaysan in Turkiga aysan faraxa la gelin siyaasad gudaha Soomaaliya ayna la shaqeeyaan dowlad kasta oo dalka timaada, ayada oo la og yahay inay si wanaagsan ula shaqeyn jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale markii 2016-kii laga guuleystay Xasan Sheikh Maxamuud, sida la wada og yahay, waxa uu degay dalkaasi Turkiga hal sano iyo googo ayuu halkaasina ku soo nasanayay, kadib ayuu dalka ku dib ugu soo laabtay. Dowladda Turkiga ayaa arrimaha siyaasadda inta badan faraha gashanin, hase ahaatee dhinaca qaalaha iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrimaha bini'aadinimada ayay dowladda ka taageertaa. Madaxweyne kasta oo yimaada dalka Turkiga waa ay la shaqeynaysaa, xataa haddii Sheikh Shariif uu soo guuleysto waa ay la shaqeynaysaa. Dhinaca kale, madaxweyne qoor oo wacad ku maray soo afjaridda arrin ka taagan Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoor ayaa mar kale ku celiyay inuu maamulkiisa uusan aqbali doonin qalalaasi iyo colaad ka soo cusboonaata deegaanada Galmudug, wuxuuna wacad ku maray inay ka hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada xilli maalmihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen Galmudug kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qoor ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda sare ee Galmudug ay diyaar u yihiin ka hortagga wax kasta oo horseedi kara colaado, isla markaasina loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkooda uu gacan bir ah ku qaban doono kooxaha xagjirka ahi ee ku hawlan dib u dhigga horumarka Galmudug. Sida uu hadalka u dhigay, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro ka dhan ahi amniga ka geysata deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Wuxuuna imaanayaa hadalka madaxweyne qoor xilli ay deegaanadaasi isku urursadeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya inay halkaasi ka fuliyaan shirqoolada ka dhanka ah dowladnimada. Dhinaca kale, gobolka Gedo oo lagu soo bandhigay 3 dagaalyahanno isaga soo baxay kooxda Al-Shabaab, taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo oo kaashanaya maamulka degmada Beled Xaawo ayaa soo bandhigay 3 ruux oo ay sheegeen inay ka soo baxeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo la sheegay inay isa soo dhiibeen waxaa magacyadooda lagu kala magacaabi jiray ama lagu sheegay Khani Shide Ibrahim oo watay qori AK-47 ah, Cabdiqaadir Ibrahim Cabdullaahi oo watay qori AK-47 ah, Cabdicasiis Maxamed Koosaar. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada sirdoonka degmada Beled Xaawo Cabdiqaadir Xuseen Ibrahim iyo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa ku soo dhaweeyay degmada Beled Xaawo. Saddexdan shaqsi waxay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen inay uga shaqeeyaan deegaano ka tirsan gobolada Jubooyinka iyo Gedo, balse haatan waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda. Dhowr jeer ayay horey u dhacday in dagaalyahanno ka soo baxay ururka Al-Shabaab ay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa marar dhacday in kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ay qudhooda soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ahi geysay gobolka Gedo, waxaana jira maalmihii ugu dambeeyey xiisado u dhexeeya ciidamada Kenya ee aan ka midka ahayn kuwa nabad ilaalinta AMISOM iyo dadka deegaanada xadka labada dal.